kulanti waxaan wanaagsan qiyaartaa wada nagla xirtaa halkan oo barta YouTube kan kulanay Facebook maalba nagala socotaan maanta waxa ku soo qaadan doonaa madaxweynaha hore maxamed cabdullaahi farmaajo oo la kulmay safiirka u jooga dalka Soomaaliya maxay ka wada hadlay ku soo qaadan doonaa waxaan kala ku soo qaadan doonaa wada hadaladii Soomaaliya iyo Ethiopia ee dawladda Kenya hormudka ahayd oo aan wali guuleysanin sababtoo ah guuleysi lahayn oo ku soo qaadan doonaa waxaan kala ku soo qaadan doonaa aabaha xalay wiilkiis ku dilay magaalada Muqdisho kadibna baxsaday sidii arintaas ku dhacday oo ku soo qaadan doonaa iyo wixii kala warro oo lagu soo koray intaan barnaamij ku jirno waxa kala ku soo qaadan doonaa xildhibaano kudlad cusub kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadnaha fard ku hayo xildhibaanadani maxay yihiin ayagana ku soo qaadan doonaa wadku maasadii la socodkeena barnaamijkeena anaguna mar walba xogay ugu dambeeyay idin soo gudbinaa waxaan ka hormaraynaa madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu sameeyay arrin uu ku dhareeli jiray dowladdii nimankii mucaaradka asaga ka horreeyay oo ahayd inay la kulmaan safiirada maxamed cabdullaahi farmaajo markii sheekh shareef iyo xasan sheekh ay la kulmaan safiirada beesha caalamka uu didi jiray laakiin xalay wuxuu tagay xalane halkaasna wuxuu kula kulmay si ayaa safiirka maraykanka u fadhiyo magaalada muqdisho ayagoo ka wada hadlay dastuurka la dhammaystirayo iyo arrimo far badan haddaasi u fiirino madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo waxa la leeyahay wuxuu u dacwooday een safiirka maraykanka wuxuuna kaga dacwooday madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu markaas dastuurka dhammaystirkiisa ay dhibaato ay u arkaan mucaaradka waxyaabaha mucaaradka ay diidan yihiin ayuu kala hadlay waxaa ka mid ah in mucaaradku aysan doonaynin in la dhammaystiro dastuurka maxaysan u doonayn ayagoo ay dhaheen aan dhammaystirno waxaysan u doonayn laba arrimood middood ayuu sheegay midda koowaad oo ah in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo guuro ayagu ma raban taas marka dhib ay ku tahay midda labaadna waxa waaye in markaasi laba xisbi keliya ay tartamaan taasna dhib ay u arkeen oo waa sax in laba xisbi hadda meesha ku tartamaan waxaa dhici karta in xisbigaadi meesha uu ka baxo labada arrin ay diidan yihiin nimanka mucaaradka waa arrintaasi wuxuuna ka codsaday inay soo farageliyaan arrintani si dastuurka dhammaystirkiisa oo u noqdo mid ansax ah marka maxamed cabdullaahi farmaajo arrintaas ayuu u gudbiyey waxaana wararku sheegayaan in isla garteen si hayaa safiirka maraykanka u fadhiya arrintaasi madaxweynaha soomaaliyana ay kala hadli doonaan si looga saaro oo xisbiyadana loo badiyo in dastuurka la dhammaystirayana ee markaasi laga daayo madaxweyne iyo markaas madaxweyne ku-xigeen oo loo daayo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne arrintaas marka dan gooni ah ayay ku qabanayaan leeyahay mucaaradka nin walba soomaaliyeedna marka uu xilka hayo dan gooni uu leeyahay intuu xilka raadinayo dan gooni ayuu leeyahay marka soomaalidu waa iska caadi inay isqabqabsato ama xilalka iyo waxyaabahan isku qabsadaan waa wax wiligeed soo jirjiray waxaa arki doonaa wixii kusoo kordho kulankaasi madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo uu la yeeshay safiirka u fadhiyo dalka maraykanka ee magaalada muqdisho dowladda maraykanka waxaa leeyahay 100 milyan oo dollar ay ku wareejin doonta dowladda soomaaliya sababta uu siin doontana waxaa leeyahay sanadkan dhammaadkiisa waxaa guuraya ciidamada loo yaqaano admis kuwaasoo dalka iskaga baxaya 100kaas milyan oo dollarna waxaa lagu dhisi doonaa xariir ciidan oo aada u fara badan xiriirahaasina waxaa leeyahay way ku maalgelin doonta dowladda maraykanka maadaama ay loo baahanyahay ciidamada soomaaliyeed meel ay degaan ama meel ay hoy ka dhigtaan halkaasna markaas waxay noqon doontaa in xerooyin badan oo ilaa 10 gaar ay loo dhiso dhaqaalahaas faraha badanna lagu bixiyo laguna diyaar gareeyo ciidamada soomaaliyeed sida ula wareegaan amniga markaasi soomaaliya dadku waxay isweydiinayaan haddii ciidamada admiska noqoto ka baxaan soomaaliya sidee noqon kartaa amnigeeda waxaa la leeyahay soomaalidu way isfahmi karaan haddii ajaanibta ka dhex baxdo xaaladdu way qaboobi kartaa soomaaliyana weji kale oo nabadeed ayaa u dhalan kara waa arki doonaa wixii kusoo kordho sababtoo ah dadka diidan inay joogaan nimankan lagu magacaabo admis ayaa badan oo nimanka mucaaradka ama shabaabka waxay diidan yihiin in nimankan admis leh wadanka ay joogaan wixii kale markaas waa laga wada hadli karaa waa la iskaga soo dhawaan karaa soomaaliyana weji cusub ayaa u bari kara ayaa la leeyahay waa arki doonaa wixii kusoo kordho waxaan u gudbeynaa wadahadalladii dowladda soomaaliya iyo dowladda itoobiya u socday oo aan weli mara dhalin wadahadalladan waxay hormuudka ahayd dowladda kenya ninka lagu magacaabo william ruto ayaa isku dayay inuu wadahadal aan markaasi toos ahayn oo dhexdhigo labadan qolo labadahadalkiina waa la isku fahmi waayay dowladda soomaaliya waxay istaagtay meeshii marka hore ay taagnayd oo ah in marka hore abiy axmed iyo maamulkiisa ay ka laabtaan heshiiska badda kadibna ay wada hadli karaan arrintii marka waa isla laabtay haddana waxaa leeyahay wadahadalladii weli uu sii wadaa oo ka muusan quusan william ruto wuxuuna leeyahay anaa ugu dambeyn wadahadaladaasi guulka keeni doona hadda waxaa la leeyahay mar kale la isku soo laaban doonaa isku soo laabadkan dambena waxaa noqon doonaa in heshiisyada la aban qaado ethiopiana waxay qiratay in ayadu qalad ay gashay markay somaliland heshiis la gashay waxay go'aansadeen in heshiiska la galay somaliland uu yahay qalad hadda wixii ka dambeyna ay ka shaqeyn doonaan qaabkii ay markaas uga laablahayn arrintaasi wax weyn ayay soomaalida u tahay in heshiiska badda lala galo musabiix cabdi laga laabto reer awdal isteeda ugu daran oo ayagu culayska ugu badan oo saarnaa muddooyinka lasoo dhaafay odayaashoodii nabadoonadooda shacabkooda la xirxirayay sababta ugu hor imaadeen heshiiska badda awgeed marka dadka soomaaliyeed ku farxi doonaan haddii la yidhaahdo heshiiska badda waa laga laabtay haddana in laga laabto qarka ayuu saaran yahay abiy axmedna go-aan ku gaaray heshiiskaas inuu ka laabto si soomaaliya iyo ethiopia kalsoonida usoo laabato walow soomaaliya iyo ethiopia isfahamkooda uu soomaali dheer jirin oo mar walba ay kala fogaadaan waqtigii maxamed cabdullaahi farmaajo oo hogaaminaya soomaaliya ayaa ugu dhaweed ay isku soo dhawaashay ethiopia iyo markaas ay yeeshaan nimankan lagu magacaabo
ان صوماليا أردت أمرك وحكينا سأليها إن ولي هو جرى كلا فرار أما كلا شكي لا وذا قال آه تاسو إكوسي كلا فغانيا وأرك دونا هدي أو أبي أحمد أو قال هذا شيء كنا كلا أبتو سيد هاد قرشو ياي عالم كنا أشياء كان نبي أحمد شيء كان وسكس أفجر مل علا نمكاسي أوسن كل من إتوبي إنه الشيء ده دواعته ده جدها إتوبي كأول ليس كيس تنا هو حلقه هلا هل كي أمرك أسكو مشكور لها إنه بد يبري صومالي إنه قاتل وأرك دونا وحكى سكره هدي لو بقولي شيء كهل كان إن شاء الله بدنا كوسو بدنا دونا حالة إنه حلي مر مر كده بيسو يتوبي ويسيد عيف إسا وإنه شيء كهل كلا وتو أقل كي بقول أقوله ده وأرك دونا وحكى سكره مقالة مقتشر حالي مقرب كي مركل أفرعي إنه حا أب سوماليات أو لو مقعب كده في كده الويل كيسة محمد ومر كاسلير محمد كده وحنا بدوين كلا صدق في أبا سويل كاس سكوه استنا اللي هاي أرمي مر نحده ده أو مر كاسي دجال سوجي تمي أو أذكي يويل كده حي أيجري ودمانتي ويلك وحالي لتوري أيو سوقاتي إنو أبيس كولفت أيو قانكو غاري ودوغنو حالي لقري أيو قروه حرسنايو هالكاس أيو قري كالسو بوذي وحونا باسكو جاحي ويلكي زي محمد إن آباهان وحاليه وآبا تدواتان سنجرة هالكاس أيو نكا بحسدي قوس كاريك دفنو حالي الوادد بلارن آد أيو قرن حان أرنتاني مركي قدام بيسان ميتكي وحاقادي عيد مدى بوليس كده يسالي قدام كاران أيو هالكاس كو قولي ننكن إيجيان سليك بارتان درادنا ودران ولو لله أنا لهينين أبي تضواتن سنجيرك أها إدلويل كيسا مستر قدف وارك دانا ويحكسو كرن مدوين كل صداف مغالم سوحاكو صوبتي دلك قويسسك أبا إن ويل كيسا دليو أما ويل أبيس دليو أما نمان دليو محليرا إن أبوه نيكي قبي أما محليرا ويل إقبار إسقوبي دباتوين فرقادنا مغالم وشكسو كرن إن إلهي أمد صمالي حبت بادي دباتنا نحكي قد بيو لكن وحيبا هاتكو سعر من قدشو مدوين كان ضمبئ وحيبا ناكسان معهن بالرمضان الوجرة دباتنا يدلك يرفاتك الإسكدايو شايدانك إنتي سبضان وحيرحرين هاي هلقفا إيديستو وها الإسكدايو وحيبا لياب كل وحاكم دا إن آباء يويل كيس إسدلاك وحيبا معجيسة ومركاس أندي عجرين واي هدي لعلى آباها وقالت قلو أما أتفهم ويسو إن أسكتك تأيال لاذهي لكن إن آباها تبتوري أسوقها تحق ومالين أباهنا إنه ويلكيس توقت حق وملهاني قرية حدو مر بهست ويلكن توري أو توحوديه كري قرية إن وقوله فانا يعديك على ديك توري له مركو توري ذي لقانا عيدا مدى انتو وعود إلا نكن ويوا عاسية إيقا حرية وصليك كحرة قرية مركساس أي حلقو أمال ها هالكاس أي مركاس باشكو ناكسنا لكن موسى سمين إن وحول بنا قدر ويا قدر تيدي أياد عدد وانكو بينا مقالا مقدشو حالوك رواقي كدلت عصب ومركاس حلوانا حلوانا ذا نحلية وحي انتو ذا بدن ee sheegan inay yihiin badbaadada qaranka Soomaaliyeed inay la baxeen waxaana sheegan midnimada ummada Soomaaliyeed iyo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed ay ku soo qorteen in waxaan leeyahay waxay sida ayagu sheegan in anagu kama soo horjeednay leeyeen mucaaradna ma taageersanin muhaafadna ma taageersanin laakiin sida ummada Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa ayaan kudladan u sameysanay marka xilwaan u hadlay ayaa wuxuu sheegay in arintani ay tahay kaliya in midnimada ummada Soomaaliyeed iyo isu keenida iyo waxyaabaha qaladaadka oo jiro in markaasii aan ka hadalno kaliya ee aysan ahayn إن معارضنا أنا نقول لشقينا إنه أما محافظ على شقينا إنه معيدة تسمعها لكن وحيت هاي إن كلية أنا نقول سمعي سنة كدلت بتبادل سو أمد الصوماليات وجد كتوسن مركز كتوس وحي قال ذي أركان كخبطة تسوى واحد ونحسن لكن أنت بدل محل أمزين هاي إن كدلت أنا أو لقيا معارض كنا لشقينا يان أو إذا حيونا الصومالي دبر جبنا يان حلي هاي حلو أنا أدو فربضن يا كجرو لاني رأى هو يلا كجرو كودلداني سيدا إشيغان أيو واح قرشو قونيا ملاحن لكن حاليا با إن معارضك استعماليا مدحونا صومالي إن اللوغو دبر جبينا يو مدام مدحونا وكودا كيهان دستور كو دمستر دستور كو دمستر كيسا دب بغن أيا لغمار يا قلو البومر كاسي حل كيسان وحيترا دستور كو دمستر اينا حل كو مركز ديگا نوحيرا دستور كو دمستر اي أردت أسمر كو حاوة لياب كو نغط الشعب صوماليا sababta ninka hadda in campaign ku jiro ee raw inuu madaxweyne dalka noqdo dastuurku dhameystirayo markuu madaxweynaha noqdo in dastuurku dhameystiro loo diiday asaguna markuu ka dhigay xilka uu diiday waa wax is weydiin mudan nan walba oo Soomaaliya Soomaaliya uma daneenaye dantiisa sidaas uu ku soo laabalaha ay u daneenay si aad u fiirisid mucaaradka hadda madaxweynaha hadda jooga in mucaaradkiisa waxa leeyahay in ma dhici karto sida hadda wax wado asaguna waxa leeyahay waa dhici karta biraad uu xilka dhigo waxa leeyahay ma dhici karaan wixii hore ee waxa way meeshan laga sii wadaa marka waxa dareemi kartaa nool bo Soomaali inuu kaliya ka fikirayo dantiisa iyo sidoo asagu xil ku heli karo iyo wadada uu arko in markaasi ay saxsan tahay hadda waxa arkaysa midtana dad ee maxaa Cabdi Laaf Farmaajo iyo Xasan Cali Qeyre iyo Sharif iyo ku taageeray inaan dastuurka la maystiro bir kamaal waxa arkaysa Xasan Cali xil ka dago asagoo diidan dastuurka waxyaabaha soo dhan waxa keenaya waa dadka Soomaalida waxyaabaha lagu wareerinayo shacabka Soomaaliyeed waxa faansan yihiin waxa ugu muhiimsan markaas in la qabto la dhameystirana dastuurku waa wax wanaagsan laakiin ya dhameystiraya ya la isku haysta
madaxweynaha madaxdi loo diido shala farmaajo loo diido maanta xashiiqo loo diido barki maada loo diido loo diido doona wixii ma xano qad waxa noqonaya jugjug meeshaad joog Soomaalida markay dhaqaaqay arinta halkaas ay markaas maraysa ilaa umad soo wala qalbiga isku hagaajiyo dagaalada ka soo socda gobolada SSC iyo qaatumo ayagoo xalana ilaahay waa bil ramadaan ilaahay ka joojiyo musabbiix imaamulkiisa way soo dhaarnayeen muddooyinka la soo dhaafay waxaana leeyeen ilaa wila la saacanad meel aan kuma qanacno halkaasna ciidamo fara badan iyo tababar ciidamo Itoobiyaana marka uu soo dhameeyay isanad military loogu qabiyay ayaa la soo dhoobay in og imaala kale iyo gobolka Ceyn sida buuha la duuladkeeda ayaa xalay ciidamo keenan waxaana doonayaan dagaal inay ku soo qaadaan gudaha maxaa la isqaatum SSC ayadana ciidamo ayaa halkaas geysay xilada musabbiix imaamulkiisa oo iska difaaci doona dagaal toos ayaana la gali doona hadii uu naga leexan way arki doona wixii ka soo kordho laakiin saasanta culadeed wax fiican ma ahayn bisha Ramadaan maanta laba ay maraysa waana markii laga faa'iideysan lahaa oo markaasi la joojin lahaa culadaha iyo dhibaatada si bisha Ramadaan si nabad ah loogu socdo magaalada Muqdisho waxa ka socda muddooyinka la soo dhaafay ololo markaasi jidadka lagu habeynayo ama jidadka lagu dhisayo jidad cusub oo hadda bariyo la soo dhaafay dhismo ku bilowday ee jiray oo dawladda ay sheegtay inay dhisi doonto marka ciidan dadaaladaas magaalada Muqdisho ka socdaan waxaan dhihi lahaa dawladda Soomaaliya shaqeyso in cid alle cidii qalad ku aragtay dawladdana ha u sheegto cidii wanaag ku aragtayna wanaageeda ha u sheegto marka in la iska dhaliyo dawladda Soomaaliya waxay dhibaato u keeni kartaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed haddii Xashi Maxamuud uu xun yahay weli annagoona matala haddii kii madaxweynihii hore farmaajo oo markaas u fiicnaa shalay annagoona matalayo madaxweynihiina ayuu ahaa berina waxa laga yaabaa madaxweynihiina noqdo haddii markaas uu qof aw aragto ama shaqsi ama qabiil aad ku taagarto waxba horumar Soomaaliya ma gaarayso waxa kaliya fiican qofka wanaagiisa inaad ku taagarto wixii ugu qaldayaana inaad si caadi ugu sheegto adoon dhaliil iyo baahi iyo caay iyo habaar iyo waxyaabo kale adoon markaas u soo jeedinin waxa fiican inaad tiraahdid madaxweyne halkan way ka qaldan tahay halkan ka toosi hadda madaxweynaha Soomaaliya Xashi Maxamuud waxa uu sheegaa inuu yahay in la tashi badan sameeyo haddii mucaarad ahaan lahayd inaan la tashto inuu dhannaan aad ula tashto uu yahay haddii markaas muxaafad ahaan lahayd inuu la tashto marka madaxda hore wuxuu kaga duwanyahay lahay jirjilaaca iyo la tashidka uu la sameeyo madaxdiisa ay ka horeysay sida maxaa cabdulla farmaajo haddii laba sano xilka hayay saddex jeer ayuu la kulmay qeyre iyo mucaarad kale iyo shaqsiyaadna laba jeer ayuu la kulmay taas waxay ka dhigantaa leeyahay bisel siyaasadeed inuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya hadda talada jooga halka madaxweynihii hore maxaa cabdulla farmaajo xasan cali qeyre aysan la kulmi jirin nimanka mucaaradka oo irdaha ay ka xirin jireen taas marka waxay ka dhiganaysaa xukunka markaad hayso inaad markaas aad adag muujiso waxaa ka fiican inaad la tashid iyo isku soo dhawaad markaas samayso dawladda Soomaaliya waxay ku hanqaadi kartaa in muxaafid iyo mucaarad ay tashtaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo idinkuna kuma aasaatay qeyr la socodka barnaamijkeenan tan iyo kulanteen dabiici sale waxaan ka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.